somalilan ayaa markii ugu horraysay daaha ka rogtay arrimo lama filaan ah oo ay ka samaysay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaana ay sheegtay baabuurtii iyo ciidamadii gelbinayay calanka buluugga ah iyo garaadada inay ka tirsanaayeen milatariga jamhuuriyadda somalilan haddaba maxay ka dhigan tahay arrintaniyo maxaase sababay inay somalilan tallaabooyinkaa ka qaada markii ugu horraysay gobolka sool warbixinteenan ayaynu kusoo koobaynaa saddex qodob oo ku aadan war-saxaafadeed kasoo baxay taliyaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan jenaraal nuuxtaani waxaa jiray arrimo badan oo ay dadku si khaldan u fahmeen kuwaasi oo ka socday maalmihii ugu dambeysay gudaha magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool hase ahaatee waxaa soo afmeeray war-saxaafadeed kasoo baxay taliska ciidanka qaranka jamhuuriyada somalilan kaasi oo uu ka soo muuqday jenaraal nuuxtaani isaga oo daaha ka rogay arrimo lama filaan ah oo ay markii ugu horraysay ka sameeyeen magaalada laascaanood waxaana uu sheegay gaadiidkii iyo ciidankii gelbinayay garaadadah inay ka tirsanaayeen ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan taasina ay u sameeyeen si aanay nabadgelyada iyo xasiloonida guud ahaanba gobolka sool marnaba gacantooda uga bixin waxaana taasi sicad dibadda u keentay dhammaan baabuurta halkaasi joogtay waxa ku xidhnay taarikada jamhuuriyadda somalilan iyagoo kala aragti duwan calamo kala duwan sitah ayaa waxa ay ka yeeleen inay kusoo dhaweeyaan gaadiidka ciidanka qaranka tanina waxa ay kuu muujinaysaa wadajirka iyo wada noolaanshaha jamhuuriyadda somalilan xukuumadda maanta joogta inay wax kasta u samayn karto waana qodobka koowaad ee aynu ka dhex heli karno war-saxaafadeedka ka soo baxay ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan laba waxa ay muujiyeen ciidanka qaranka iyo mas-uuliyiinta somalilan ee halkaasi ku sugaan i gacan ku haynta magaalada laascaanood iyo nabadgelyadeeda inaanay cidna u daba fadhiyin dhawaanahanbaa waxaa halkaasi laga abaabulayay shir ay deegaankaasi ku leeyihiin magaalada laascaanod tanina waxay tusinaysaa

abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablikathonka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaalorka khedmad la'aanta ee tri free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed